laakiin soomaalidu bii mooday daarood markaasay lu gooyeen markaasay jabiyeen ilan meelay joogaan habeen laguma ama balaayela'aane waa alaayo waa reer balaaye ah ilahay sharkooda haynaga duuya william ruuto kuwiibaa gacanta ku dhigay oo markaa farmaajo uu ugu horreeyeu sii dhacayey ayuu isku sii balamiyey faarax macalin iyo daarood iyo iyo inayu codeeyaan mushkiiladda william ruta ku dhacday markaas dadkio dhan daarood buu mooday dowladdiisii buu daarood ka wada dhigay inan iyo aabbihii buu ka kala dhigay sirdoon iyo wasiir wixii kalena daarood buu ka dhigay markaasuu qaatay soomaalida inay daarood tahay maxaa ka gaadray inay maanta afka dhulka u geliyeen kamana dambaynayo aniga aragtidayda sida ila tahay xaaladda ku bilaabantay ee qarhaarhka adag leh ee dalkii baaba'ay e muxuu ahaa daaroodna waxba kama faa'idi lah waa munaafiqiine waxay ka faa'iideen in tukaamadoodii la boobo in dhulkoodii la gubo ninkii hadima taliy adiga u halaysa faarax macalinoo soddon sannadood in ka badan siyaasadda ku jiray ummadda inuu hoggaamiyena ay ahayd heerkan sakhraan iyo heerkan maalayacniu ku jirayna inuu dhaafoay ahayd waxdo o u harhayna aana jirin waxay ku tusaysaa horumar la'aanta iyo cugdadda iyo xumaanta iyo cadaabta ay ku dambeeyaan madaxda daaroodku nin keliya oo daarooda oo sharaf meel kaga tegey taarikhda ayaa ku haya ma jiro soo heli maysaan mid walba silaca siyaad barri iyo silaca kan iyo silaca kii kale iyo silaca kii kale ku tege ilaa aabbahoodan dameerka fuurshanee la idhaa ina cabdilaah xasan naarta ilaahay gee uu tegabe kolkuu sheekhii weynaa aweys faraha la galay baa ilahaysna qabrigiisii ku gube dhibaatada ummadda soomaaliyeed badayna ilaahay baa weyddiin doono laakiin annagooo iska garanay inaanu wadino diini inaanu wadino waati cirkaanu dirnay nin daaroodoo beenaala oo aanaan jamine mama jiro taariikda afartan gaariyee meeshaanu kaga mid bay moodaen inay cid jubiyan afartana annagaa isga jubinoo isaga namen taalana way dambaysaa waxaan haddaba hambalyadaa leeyahay dowladda kinya ninkaasi geeska afrika nabadda taal ayuu dhibaato ku ahaa waa ninka badownimadiisa waa ninka sakhraanimadiisa sheekadii laascaanoodu la yimi kiinya la dhex tegey hee isaaqna shan kun baan ka dili lahaa eda bay yeelan lahayne kuukuuyadana shan kun baan ka dili lahaa maalintii dhaweed haddaan ahay muxuu ahaa madaxwaynaha dalka kenya magaciisa mma naqaan baalkan dhakada kuusan leh waxaan leenahay faarax macalin dawaare wixii aad dhigatay unbaa kuu yaal annaga ciddanna daba gashaa sidaasa u dhimataa annaga se xun baad u dhiman doontaa xukun baa kugu dhacaya sharaftaa alla kaa qaadi doonaa sharaf la'aan baad ku dhiman doontaa gudaafad baanad ku dhiman doontaa kolonsomasiyoka xeeraaliyaha guud waxaan leenahay hawshaa waad qabatay waan ku faraxsannahay annaguu nabadayada ku ahaa halis geeska afrika o dhan buu halis ku ahaa ee dalka kenya u halis ku ahaa cuqdad buu qabay shan kun oo kuukuuya an ninka dilaye cuqdad buu qabaa waxaa leenahay dowladda kinya waa inay ninkaasi ka saarto sharafta ka qaado xukunna saarto waayo krim buu galay krimis hadduu galayna ma laha sharaf dambe maxamed abib bay moodayaano halkan wuxuu doono intuu ka dhaahdo haddana joogo haddana lacag qaadanayo haddana banka tagayo laag ka seexanaya ummad baad jirto dal baad jiro sharuucbaad jirto halkuu ka hadlayey ayuu ku dhintay de faarax macali dawaare waxaan ugu bishaaraynaya maxamed abiib iyo iyo barkhad batuun iyo maxay iyo waxan iminka kaad hadla meelahanna raadkoodu halkaasuma ku wada dambaynayaa ti yareede saancadlaydiie muxuu ahaa ilhaan maa la odhan jiray magaceedaaba xaaraane in ilhaan looga yeedaaba xaaraana ti yareedee muxuu ahaa saancadlaydii tiina kiis baa ku socdo iyadana woa laga saaraya dalka mxa maraykanka xisbigii jamhuurigii wuu iska saarayaa waayo sharafla'aan iyo been iyoo iyo dhibaato iyo somaalilan oo ay cadaawad ku gashayb ayay ka faa'idey iyadana kadabag waxa akhre ismaaciil cumar geylaaharay ismaaciil cumar geyle waxaynu arki doonnaa halka wakhtigu dhigo ninkii ninka weyn aanu haysani ninkii wax weyn booha aanu haysani waxaan sixir ahayinuu isticmaalaya ma jirin isna sixirkiibaa ku soo kacay imikaunbu toosay firdhiyaaba ag taagan firdhiyaa ku soo caan baxay firdhiyaa labada madaxweyne ah isagii sida qobtalkumbusaa u taagan yahay oo nin kuba ma waxaasu ahaa show wuxuuba wax weyn muu ahaynba kuwanun ba inagu dile ee kolba ku siyaacayey labadan odaya dambe oo labadaba arrinkooda allowsahalahaa ayaa nagu dilay iyo odagii hore ee daahir riyaale oo isaguna jibiyey xeerkii maxamed xaajiibraahin cigaal uu ka taagnaa ismaaciil cumar geelle somaalilan dan umaaha gurmadna uma aha waa ku maqan yahay buu uri maxamed xaajibibraahin cigaal daahir riyaalunbaa mooda ciisiyaesaaqo inay col yihiinoo orod bisha sii daayoo wuu tegey kuwan kale miyay dhaamaan axmed siilan ayaa la doortooo shan cisha isagoon joogin buu orod isqaaday kan kalaanu u sheegnay war ka joog orod buu isqaaday meesha sixir baa yaal xunoo canfartu ay samayso laakiin hadda waan ka rognay muuse beexe qur-aan badan baan akhrinay qur-aan fara badan baan akhrinay muuse imiga waa muusehii aan doorannay wahab baa ka kacay xoog giitaad arkaysay orodkiisii maalinta dhowlad baad arkaysay waddada siduu u socday baad arkaysay caafimaadkiisaaad arkaysay jawaabihiisaaad arkaysaa wax badan baa iska beddelay imminka madaxweynaha somaalilan muuse biixe cabdi wixiyna wuxuu ku dhacay ismaaciil cumar geelooo sidii qobtolka ag taagan firdhiye firdhiyaad ayaad ka xaysatay saadiq joonna waad kaxaysatay firdhiyena inantaadii labaad umaheri saadiq joonna halkaa ku hayso tuugta oo dhan iyo ayidaba halkaa ku ururi bal annagayna wax naga qaadaan annagu waa jiraynaa adna sixun baad u dhiman doontaa meeshaad ku dhimanason baana garanayne bishan kama dambaynaysin annaga ciddaadna daba gurta ilaahay baa u jawaa bal waad arki doontaa ninkiy haddiimataliyow adiga u halisa dilama huuraani harqa daacad weeye ninkiilama huurani harqadaacad eeye ninkii hadimataliyow adigaa uu halisa ninkii hadima taliyow adiga uu halisa ismaaciil cumar geele ayaa hadimo hortaal wuxuuna u haystaa afar inanoo yaryaroo lacag la soo siiyo in dal somalilan layaaa lagu burburin karo jubuuti waxay gaadhe xilligii bisaduhu gelayeen jubuuti waxay gaadhe xilligii laga soo qaxayey jubuuti waxay gaadhe xilligii canfar ila wareegaysay jubuuti waxay gaadhe xilligii mucaarad oo dhan iila wareegayeen waxaan leenahay ninkii nool helaya haisaga cararo meesha waa u dhammaatay ismaaciil cumar geelle iyo dowladdiisa waa u dhammaatay isna sidii qadaafibuu guddaafad sidaa